walaahi hay'ada amaanku hay skip bari yeleen dadka afka duuban ee soo baxay 3 bilood 4 bilood 5 bilood oo dambeeyay ku soo badanaya dalka ee kiisaska kala duwan la geystay waa halkay ka bilaabanto dowlad burburku waa halkay ka bilaabanto maxaa la dhaqan jabku waa halkay ka bilaabanto nabadgelyo daradu weey ninka yareysanaya arin yar ma madaxweynaha jamhuuriyadeenu kabital hiil wuxuu la tagay laba shay midii nabadgelyadeed midina waxay xurriyadul qowlka kuwa beeneenaya madaxweynaha ku badi furaya beenaalyaal baan leeyahay kuma badi furi kartaan madaxweynaha doota uu qoyska waddankan uu ku doolayo mareykanka la tagayna ma jabi kartaan xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada somaliland waxa uu si aad ugu cambaareeyey fal jirdil loogu geystay laba wariyo oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay magaalada hargeysa xildhibaanku dadkaasi afka dubtay ee labadaasi wariye jirdilka u geystay waxa ugu baaqay laamaha ammaanka inay sida ugu dhaqsaha badan la sharciga u horkeenaan saaka waxaanu hadlaynaa annagoo idinkala dareena weerarkii lagu qaaday barkiin habeen hore halkaynu joognaa waa xaruntii golaha wakiilada xarunta golaha wakiiladu sideedana waa xarunta xurriyadda waa xarunta dimuqraadiyadda waa xarunta madax bannaanidii weeye waayo dastuurkaa sidaa ku sheegay waa xaruntii golaha shacabka waxaan jeclahay inay noqoto meel aad la timaadaan markay wax idinka xumaadaan anigu waxaan idiin aqaanaa hiilka qof walba oo somaliland jooga waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada haraadan waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada gaajaysan waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada cashuurteedii la dhacay waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada caruurteedii iskuul u weyday waxaan idiin aqaanaa hiilka qof jagadiisii yarayd mid ka xoog weynuu ka qaatay uma qalantaan in habeenkii afka laydin soo duubto laydin weeraro uma qalantaan in baabuurta sidaad ku hesheen uu ilaahay ogyahay laydinka jijabiyo uma qalantaan saxaafaddu waa tiirka waxa la yidhahdaa afraad ee qarannimada walaa wakiiladu marka lasoo weeraro way isku damqadaa fulintu way isku damqataa way isdifaacdaa garsoorkuna wuu isku damqadaa wuu isdifaacaa idinku laakiin waxay idinka muuqatay inaydaan isku damqan aydan isdifaacin waa laydinkala qeyqeybsaday haddaan laydinkala qeyqeybsan laydinma soo weerareen sharci darro laydinlama yimaadeen iyadoo la hortaagan yahay xeerkii saxaafadda la hortaagan yahay ee idinkana idin qaban lahaa kuwa idin dulmayana idinka qaban lahaa oo golaha iyagani uu qeyb ka yahay taariikhdiisu qeyb ka tahay in xeerka saxaafaddu halkan dhaafi waayo waxaan se ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay ugu sugo maalin xeerkaas uu golaha ka baxo oo idinkana laydin wixii idin qabanaya dadku yaqaanaan cidda idin dulmidana wixii idinka qabanaya la yaqaano ha u qaadanina marka qof idin ka mida la weeraro in isagay ku kooban tahay soomaalidu mahmacaana bay lahayd waxay odhan jireen daadku intuuna ku soo gelin ayaa layska moosaa soomaalidii hore dad caqli labahayn dad caqli leh ayay ahaayeen wax kala garanaya markay dhibaata yeedho qaylo yeedho rag waalkaas isugu buxtoltalo maxaa ka yeelaba la odhan jiray imaga laagin waa maxaa inaga galay bay ku odhanaya waa ki yaraa baastarkii hebele maxaa inaga galay waa nin ree hebela maxaa inaga galay ilaa nin walba kuwa maalmo adag gaajada ummadda ku eega bay gaajadu guriga ugu soo geli doontaa kuwa biyola-aanta ummadda ku eega bay biyola-aanta gurigiisa iman doontaa kuwa xanuunada ummadda ku eegaya ayuu xanuunka gurigiisa iman doonaa because bulshada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay kal bunyaan buu ku sheegay sida dhismaha aw midba midu saaran yahay buu ku sheegay mid idinka idin kula dardaarmaya waxaan idin leh cidna idinkama xoog weyna kamaradani waa xoog alla ka adaga kuwa xoolaha ummadda cunay alla ka adaga kuwa sharciga ku xadgudbay alla ka adaga kuwa doonaya inay doonistooda oo keliya meel mariyaan oo aanay sharcigiyo waxay ummaddu wada leedahayaan ixtiraamin marka laakiin si fiican loo isticmaalaya wey in qof lagu caayay laakiin factiska iyo xaqiiqooyinka ku gidaaman lasoo bandhigayo ayay macno leedahay waa sideetaana macnaheega garta ha u arkina haddii cabdisalaan iyo cali mahdi la weeraray in labadoodoo keliya la weeraray warbaahintaa la weeraray sharcigaa la weeraray nabadgelyadaa la weeraray kalsoonida 30 sano somaliland ku huruday ayaa la weeraray waxaynu kaga duwannahay xamar iyo magaalo kastee kaga duwannahay waa inaan nabadgelyo waddada ku marto
وين النبت جليك وساحته وين النبت جليك صوته صوته وأنا وحنا كي يبين النبت جليه مدحوينات موريد إنه كبي تلهيل وحلا تجل بشي مدين النبت جليه ذهد مدين واحد حرة القول كه هو بينيني مدحوينا كبر فريج بين على يلبان لي كبر فر كبر فر كرتان مدحوينا توت وقاس جوات كم وكدول يوم رايك لا تجينا ما تبي كرتان واسكك قباني نبلنا orang main nado kute, bedah wira walau dia moral ino, itu bedah wira wa, semoral ino, wa din takui. Lagi, wa substation is Islam stand, yari kohan lekiran iya kapan aku sobih tuan, iya kapan aku sobih tuan, ini kamera, orang skut dum nado, wa huyan, wahi itu ku dul mija, skakap tade, mukaf kahumanar kabur suka Islam ini, ganti, ganti sa, itu ku ganti bat kayu tak ganti suka lisan ba, wa halai, hai dia mana ku. هاي سكبري يلين، ده كافك دومنا صوب حيسد ده تي بلودا فرتي بلوشان تي بلودا ودم بيجي، كصوب بدن يدلك، كيسس ككل دون لجيستي، وهاك كبل عمتو دولة بربرك، وهاك كبل عمتو محل على قرن جبكو، وهاك كبل عمتو نبت قلي تردوي، نك يا ريس سنة يا أريير ما، وايو، وين كا محل على إن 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 عبد الرحمن يره، أو أنت عاوز سؤال كا تلابي أنت لعنة لاك تلاديكو. هل كان بيك بلامت هفند ذو مال كلك ما بلامت ذلك المياه دوني ناينو نقدو مال قف كهبل المياه مويل رامياه دوني نه ما دوني إنه قف ندانو ما تستور كيني نقوض شقيني نه شرع كيني نقوض شقيني نه إلى هاي خوف كيني نوصل ويجوا حكينيه إني نطلب بخور استغنا كيني ما هنا قحلي أن تحلي أنا فكر سقطوا بنا وما تجنو وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل على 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 المشروع الذي يحصل على